ولكن هناك اشياء
walaalo inagoo qabyaalo ka hadlaynin, inagoo iscaayaynin, inagoo isaflagaadaynin, walaalo sida saxda dhulkaasi wuxuu ku dayacmay ee maanta dadka maxaha soomaalida joogta ay ku dhiban yihiin, ay maxaha deegaanadooda maanta haddaad koono to koono kililka koono to koono haddaad aragtid dadka sida u nool yihiin aad ilmaynaysid walaalay, waxaaisa walaalaado raaliya hadal wan ku siinaya chaniskaaga, haddaad aragtid walaal sida saxa inan ka hadalna weye walaalay, nidaamka maanta kililka maalintii la sameeyey raggii madaxda isu bedelaya dhulkaa isu bedelayey iyo nimankii qabiilada maxaa mas-uuliinta ka ahaa waddanka waa la dayacay walaalay, waxa weeye xaggii ay dadka soomaalida isku xidhmi lahaayeen oo walaaltinimada iyo xigaalka iyo deegaanka isku xidhnaan lahaayeen ayay walaalay runta haddaa laga hadlo ayaa qabyaalid iyo dadba isku fidiyey nidaamkiidadba isku fidiyey, ceeb maaha, khalad wuu dhici karaa, laakiin khaladka inan ka hadalnana walaal way tahay, inagoo caytamanin dad waxa weye inaanay abtigiibin ahayn, khaladaad wuu dhacaan, laakiin walaalay haddana wixii waaqaca meesha yaalla onalefta example kusoo qaadanaya, onalefto iyadoo sheeganaysa xaq inay ku taagan tahay, haddana 2018 August iyaday ahayd titiri anugu xabad joojin oo dhinac kaliya anaa joojiyo oo dagaal ma joojinayo, 2020 waa coronadi weyaan, 2020na iyagaa yidhi anagu diyaar baan ahayn dowladda Ethiopia inaan hadal la galno, waanan joojina barnaamijkii militariga ee dagaalkan gelina way joojina, iyagoo deegaankiina walaalay wax macnaha oo u sameyn horumar u sameyn in dadka la laayo oo la dalo oo dowladda Ethiopia madaxa lasu geliyo dadkii deegaanka mooye, dee marka walaal hadalkaanoo soo gaabinaya walaal deegaankii wuu dayacay rutan kuu sheegaya, qabiilna waa meesha soomaaliya maanta geysay dadka deegaanka degan xagga iyagoo isku xidhnaan lahaayeen oo shucuubta meesha degan ee Ethiopia intaasoo qoomiyada degan yihiin ay wax la qaybsan lahayn oo waxooda kasoo dhacsan lahayn central governmentka Ethiopia kasoo dhacsan lahayn oo dhulkooda horumarin lahaayeen oo ay xataa ay heer gaari lahayn dadkooda iyo mujtamacooda horumariyaan oo ilaa ay ka gaadhno bower inay dowladda Ethiopia laftigeeda gudaha ugu galno ayaa walaalay ayaa la bilaabay walaalay inays iyagii maxamed ciise lasoo adeegsado iyagii maxaa dadka xasuuqaan walaal si caqli u cilmaysan u hadalna walaal waanan ka baxay waa runta hadalka waxaa ku hadashoo dhan runta waay ogaadeen ii sheeg baalka waa lagu adeegtay daaraadaanay kabla laxaanay daaroodka xitaa ma ogolo daaroodka ma ogolyihin iyagu waxaan ogaadeen in ma ogolo waxaan dhihi lahaa horta hadday aqli qabaan daarood waxna isku maaha saaxiib baalki muxuu ahaa daarood baalki muxuu ahaa waxaan ahay ogaadeen yaa ku diidan Ethiopiana waxa qabsi yaa ku diidan wax ku diidan male wareecodayaashii culimadeenni dadkeenni madaxda ahaa halgamaheenni wixii qubnaa wixii il qabanaya dhan waana laga dilaa anaga haddaan isheeg ogaadeen nahayba waa magaca ogaadeen kaaga soo qabanaya adeerka dhaktar doolaara lagu dilay bahalkii muxuu diyaarad ugu adeegsaday isagoo leh dadka soomaali waan wada degnaay aan wada hasho soomaali aan wada la hadalno oon isheeg dadka wada hadalno dadkaan isheeg oo aan wada fariisanna bay iyagan naftigooda dilay xataa reer Ethiopia shimabdhahay ogaadeena dilayba adeerkay doolaar bay dileen dhaktar doolaar ee ku adeegsaday axmaara diyaaradku ee ku dileen ma fahantay marka aniga onalof hadda sheekada ay bilowday ogaadeen bay rabtaa inay dhexgeliso shacabka ogaadeen inay balaayo dhexgeliso soomaalina inay kala durkiso oy maaragtay aan la is-aaminin iyadaa soo saartay hadda kaartadan ay soo saartay maanta ay soo saartay kaarta lagu heshiinaya maa war maxaa diiday inaan lagu wada noolaado soomaali galbeed iyaan wada nahay in la dhaho maxaa diiday magacan aad oo aad ogaadeeni aad la wareegaysaan ogaadeeni way jirtaa oo run ahaan way jirtaa meel baa la dhaha ogaadeen meelina waa hawda raseferi maad dhigayso kaba tag labadiiba hawda raseferi halkaa iska dhig aan ogaadeenna halkaa iska dhig maxaa diiday oo maxaa haaraan ka dhigay in soomaali galbeed laysugu yimaado maxaa u diiday ama masi tani maanta lagu joogee dds-ta ee maaragtay somali statedan lagu wada joogo maxaa u diiday oo nlf balaad dhegeyso oo nlf fitnad bay wataa balaad dhegeyso ethiopia naarka waraabinayna ethiopia naarka mayna waraabin ummadda ogaadeen bay naarka ka waraabisa runtaa dii la sheego ogaadeen meel kasta silix buu ku jiray waan arkayna jeel ogaadeen wixii ka dhacay waa la ogaa beesha caalamka oo dhan ba jeel ogaadeen waxa ka dhacay jeel ogaadeen muxuu waxaas uga dhacay iyadaa darteed bay ahayd waxaas oo nlf darteed iyo sheekadaas u dhacday
أو إن لف ما أنت نحدي ترادو إن ما رتي توبي النار ورابين يا بولي يا هذا ما تي وحلا توبي النار بنك ورابين يا نار ورابين مجري تد كيساس من نار ورابين وقادين سو روي يوم بدي توبي وحنا لقى مقام كرام ما قرب التوبي وحنا لقى مقام كرام غير معانا أنا هذا الكلام ما شاء الله وضع دكانا غير كم إيش بالك محوها نبى مدحوينا هاي عمر عثمان بعدين هاي مدحوين أنا وصل وطاي برسوها تذكر الله يي فإذا نسوق كين ما قرب هذا مكو أكثر وما يصير دوان حرام يا ما بعد هذا وقادين على روني كاسة بابيي أو بابيي أو بابيي مركو دكتور دولا وداي دك وشو هذا ولد دجا وقاعدين بس مدة وصومالة إننا قلت دكتي إيشك وريك على عشرنا إيشك دك صو ومدة عن واحد قيب صرنا أنا ماشي كنت وكاري كنت دين مركا علي أنا لص أنا رفا إذا ما يسأ هلا قبل حين ودا على كاسنا لا لا بسي لو رادي ترى لو رادي نجاست نجاست تينكو نديفو تينكو نديفو أنا جو قاعدين أك وقاعدين دي بعثوا مقامنا أنا جو أنا جو عنيرون أو أنا لف حتى أنا واحد سو بادي بمشيتان بادي بمريحان بادي بروحان بادي بمصومالي او غادين بادي بي حتى او غادين با او غادين دي بي ما شنو بابي سو اسلام متي نو الهي ما كبقيسان او غادين بس يلا ما كنت ده حتى يسيو غسبابينا يعني مغني ما كان بابينا يعني او غادين اسك قبطان سومالي او لف بابي سببتن او ان لف سببوا ان او غادين دباتا يسو غاد او ان لف سببوا او ان لف شيب كو غادين اسك قبطان يداي مراد غير نغا تغا وحنا ودين او لف سببوا نظيفة ولال ولالي هرت وحويين ولال مركي هذا الكهدان تبور عمر لبعض وحمانته أمضى الصوماليد ولا الهير كان جارسي ولا سير علمي سنو هذا الله وح أمضى الصوماليد هير كان جارسي هرت قبيل صوما ولال هرت يقول شيء جاي قبيلة جارسي يس أوكي يا برا كنت بقول قبيلة كيانا أوكي ولال أوكي حاجة ينودي كتبه وين الطب ولال وين هي ما أنت هدي سعة قليل سليم أو هذا النوع dad kan deegaanka maanta haday waliba iska da Soomaalida kale kilalka dadkan jooga ee maanta tacabsan ee xaaladooda Ilaahay og yahay horumar Soomaa baahna walaalo Soomaa baahna in dad saakiin ee horumar baahan oo dugsi u baahan isku baahan barasho baahan Soomaan baan imanna maanta hadaan walaal Soomaaliland ka hadalno hatta wax weey qofka aqliga maanta reer Soomaaliland wuxuu ku fakaray maanta MOU-daasi markii hagaagto meesha ugu horeysa helaysa walaalay helaysa dhaqaale iyo horumar iyo ilo maxaa mustaqbal dhaqaale helaysa waa kalka waa deegaanka Soomaalida weeye walaalo waayo dhe qadadka Itoobiyaanka kale ee walaal maxaa magciisa adiis ay xagga ka xiga the connection ka meesha ku xirmaysa Soomaaliland Soomaa deegaanka walaalo atoo أو هرمر له
ومجتمع كستكوس نولارا أو هرمرايا مسني لكن إساق ولا وضوحوي وقل كم إذا وين ذلك وين ولا أنت صقر مود بكم نول انت صد ديغان ودك اساق الليين بل الليين يقول حسوق يقول الليين يقول الدلك هاو جامع دب هاو جامع دب جامع دبدي هرتش انت كسبه ولا الليين جامع دبدي هرتش يا الليين يا جامع دبدي هاو دد ميلك اللي تقول لي اساق ماي جامع دبدي واحد جامع دبدي بكم ذا مويا لكن ما صوترين كرم ميلها صبع مركا وحن وحن بهي هاي الدونك وين كبحنا وحن وين هرمرو تشيسنو وين ادونك لا قفصدو واي او ادونك مشكله لا قفصدو انا هاد مريكن اكون ولا لا ساعد مريكن اكون ولا مريكن ما قوميه اكون ولا وقت هذيك بي ما قوميه اكون لا ما ترين كراي ان عادي ادو ما تدي ديني نظيف انا ما تعرفيش لا اوكي انا دي انا انت واقي محمد واسيف لبود اسكا دافور محمد وانا قانا واسيف لبود محمد وانا سيف لبود واسكا قانا محمد واسيف لبود وانا قانا ان وراي نيكا فيسبوك جرا والسلام عليكم عليكم السلام dadka soomaalidu iyo deegaanadooda marka eegto amba Ethiopia hadda ganaadaan amba Kenya amba Somalia waxa jira culture dadka kala duwan qaar waa beerley qaar waa geel dhaqato qaar dawo baday kaloon dabate qofku haduu geel jiray u badan yahay waxa ku yara badan aan cidna weerareen waxa ku badan weerarka waxa ku badan colaada imika hadeenu kuna si qaybsaneyno qofka geel jiray wuxuu doonayaa inuu kaaga horeeyo isaga Soomaali cid walba marka heer kadim ka afka ku dhufateed ka warabiseen labada reeroodii waaweyn waana la fakaadleena reer ma wax kaadleena iyaga sheegayaba labada reeroodii waaweyn ba kursiga isku dilaa mar Cabdi Ilay ba kuleeyney imkana waxa jooga actor wixii ka soo jeeday 400 qof ba jeel kala dhigay saraakiishii ba la xiray iyaga dhexdooda ay ka taagantay iska dhaaf Soomaalida kale waan ogahay rais aqiyo reer Cabdi Ilay in isku astaan waxa tan ci iyaga dhexdooda ayay xooga marka dadka maxay u qabaan laakiin anigu gudaan ba rabina ka adoon idaaw oo ana dib ka u keenay inay waan ummad Soomaaliyeed ay magaceeda dul dhigato ee waa maxay dhibaatadu maxay soo aragtay Axmedow ina si deganacaya iyaga laftoodu labada reerood waxba isku ma ogola dadkii markaa maxay ogolaan waxay isticmaaleen reerkan kale ee magaalada Shiniil la degan madaxweyne ku xiga ka yeeshay wasaar ku xiga ka yeeshay waxay ku raadin ha ciise isticmaala waxay ku raadin dadka kale inu ka batsano meeshii riixno على عيسى احنا لما سيدين وحل سير الزارك حقين يا هلا وزير امك كل كشناب بقول كيلو كونتر الكاسيه ما يغاسي دبي كل كشناب سو من الزارك من حيلك حقين كما كل كشناب بك ها مدح حقين حقين كل كشناب امرك لاغو بقول كيلو كونتر بي قاتين بقول كيلو افرتنا وحي سيين ابسمي سيين دكي كلا وحو بيو غلاد مركا هدي لا حساب تبو ما ندويد ما لهيد ادغو gol deegaamid ba laga soo baxayaa gobolka faafan iyo wixii ka sheeya hadii deegaan laga soo baxo shaqaalaha dawladdu way waayaan booliska way waayaan military way waayaan qof walba deegaankiisa uu ku noqonayo askarta badan ee la qortay waxa la tagay deegaankoodii ay ku noqonayaan ilaa xadka kiiniyay joogan ilaa inoo ma weysiinina waayay daranti af Soomaaliga suuq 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 walaahi nadiif nadiif warwa naga nagaam tinaa ka tawirno aan farka reebayna mar yaa ogaadeen afka huurada kale may ogaadeen bal aad si deena sa ayda daf nadiif halka laba aytamo fikir taadum bakaan ku soco waxay ku waayaan booliska gobol walba waxa marka la doortay doorasho ka dhacdo waxa helaya deegaankii ama degmadii ayaa booliska lagu qoraya marka askartan ilaa Shiniil la joogtay ilaa xadka Nairobi joogta xadka Kenya joogta way waayeen wuxuu noqonayaa boolisku ibka Mareykan baa joogtaan meelo badan baa la joog commissioner soo laguma sheego golihii deegaanka ama degmadiiba booliska lagu qoraya sax marka laga qoro booliskiiba waayeen waxyaabo badan bay waayeen degmooyin ku yaray aad u degmooyin ma haysatid
يجوا حكا دكتين رأيك استوى دس كده زن تاعي بدك ميكا دكتين وانا رأي بعد بعد ديجا نكلا عيش شكتين انا مرك اكاديمي وراه الله يا وحي وايا شغالها بدن البوليس يملتري ولا بيوايا قفل بمش في الجنة لا نمو السين ده سوق بل سوق سوق دار ولي صح وين هي ورياضي قال ويسو مال لنا تاعي حلق الحشورة ركبة نعمل ركبة تفضل لك شغال دولتي هوسة كي مش قاعدي عشورتا وحي يولد بلوايا قفل بدك مدي سوك صباحيا ما حتى يميك اوين لفقاك انا قلت كما عدلي لسومالي استيت سومالي استيت ويدي سنتاي دباتا كما قبنو سومالي استيت وما ها اقادين ما ها الدر سومالي استيت وما قاعدين لقوم مدي سيني هاي ويان دباتنا كما قبنو سومالي استيت برادر قيسو اوين لكن وحي تاقنت هاي أنا أقول سومالي ستيت ما أقوله سان أونلف أونلف واحد أقول شيء وأحلى ده هو قاديني شيء كذا وين فان ولا جان قاضي يساكل كيم قا مثلاً اللي بيقولوا قوم يدسيه سومالي ستيت ولا قوم يدسيه قالوا كستا يا مرة تجرة غرة إن مرة يسا سومالي ورنا بقوم يدسيه سومالي ستيت هلا يربت وحلا يرك البطبط صدوا أما بوريس يو حلا كلا بطبط صدوا لكن ما جاني وصح سومالي ستيت أي أحمد الدور شاطر دعوة. ما أقرب على ذي معها ومجع سحة أولو مذوبي كري. أو أنا محاودي ذي سومالي ستيت دي ويدي دنتهاي بلادنا جيسو. وعيدي دنتهاي ما عرفتها سومالي قلبت ويدي دنتهاي وعي كده جنتهاي مجع أوجاديني كده جنتهاي. كل كأوجاديني حتى كده جنتهاي هاو ترى سفري أوجاديني ما. أحمد الدور جيسو. وفهم. أحمد الدور جيسو. waxa ka hadlaysa iyaga qoratay inanka meesha jooga ee madaxweynaha actor iyo wasiiradiisu ma ogola waxan dawladda Itoobiya ku qasbaysa waxay ugu qasbaysa in xukun la dhaadhiciyo oo la geeyo degmooyinka iyo gobolada la geeyo qof waliba meesha ka soo jeeday wad commissioner ka qorisa imika deegaankan ay joogan xaaladda Ahmed oo baarlamaanka soo galayaan imika dad noqoto gobolka faafan iyo gobolada ku xiga reerkaasi barrada kama soo galeen dowlad hoose kama soo galaya nolosha ku ciliimaysa waxaan ku qaadanayna السلام عليكم وقتي جو مسجين ولا كشري نقدر نذكر كشري هاي مركّم هذا بعدين مرة قاية رودي دكتور لو قاية مرة حي توبيا هاي تأثر كين أرت الصومال قلبت على توبيا بل حتى تذكر قلبت كتير هلا نضيفه ميتا نضيفه على نيا نضيفه على رفور ما تقول هذا ويا اللي جيستي ما في حنا واضح شيء هيك أقوله في أي خوف خسارة هيك يصير الوير ترى ما هو رح بليه لكن مدي كنت ما ينال قلنا الصوت. لكن ما أنت قادر وإني أقعد أقول له أقعد من هذا السمن تاجن عليه ويصاب تاجن يصاب ده الكل إنه يقول. أقعد حويسين أفسمان هاي هدانا صوت منه أنا صوم على البيت هدانا صوت من صوم على البيت أنا قلت له بيأخذ القيد سرنا. ما عدي إيش قال له بحنا عدي وحلا بحنا أنا حتى أنا كقادر أبوني أنا لين جميع لين هاي شرف على الجيل ترى لين عارف دك كنا نقوى. Okay. Okay.
arintan waxaan soo gudbi lahaa saasna ugu soo dhacday ilaa abeesi wanaagsan oo in wada hadal gelisana doodayda oo marin lahaayeen kusoo horta inaadeeray horta oday soomaali nadiifo ay hadalka qabsanayay horta wadankan aan joogno waa Ethiopia soomaali galbeed baan nahay hawo kala fadnaado waa sax oday ilaahay baan u kala deegaamadeena kala siiyay wadankana majoritiha soomaali marka la eego qabiilada u badan waxa weeyaan waa absan absooma kaga tirada la ogaadeen oo majority ilaahay dhulkooda ka dhigay marka dhulkii ma la wada leeyahay ma kala baxna darbaa taagantiisug waashaa dhamaystee sugde nadiif marka waa yahay waan ogol lahay inaan nagaga badantii soomaali badan u badantii baan kunaa maadaama deegaanka deegaankeenu haga wada yahay wada deganahay haddaynu meel aan guri wada leenaho aan ku wada jirno haddaan gurigaas adigu carruurtoodu naga badan tahay anna carruurteedu yar tahay inaan dhasheer garayno oo waxa la cunayo waxa la cabaya aan wada sheer garaysano iyo maamulkiisa waxay noo diiday waa waxba soo maaha okay marka waxaan dul istaagaynaa war gobolkan magacan ogaadeenaya haddii ay boolasi ahaan ay magacan ay magac soomaali soo wada jiidanaya aanu la bixi lahayn maanta waa la wada karibs wala is wada karibs taagi lahaa maamulkana waa la qaybsan lahaa waxaad moodaa dhinacan ay waxu jaanjeeraan walaalay marka wadankan Ethiopia la yidhaahdo ee soomaali galbeed waxa u badan waa la garanaya majority laakiin magacan ogaadeenaya wuxuu ku qurxaday yahay cabdimajiid inaad xasuusatiin allaha u naxariista wuxuu oran jiray waa magacan ogaadeenaya waa qabiile iska bedelo magac nashana samaysta oo soomaali miisoo jiita oo la baxa waa laga diiday magac waxay ku dhigeen magac ogaadeenaya ingiriiskii ogaadeenaya ayuu ku halgeliyey ingiriiskuna waxba isku dilayay waxba inama hagaajinay marka inaanu t aaminsanaano maahay magacaan ugu qurbadan yahay inaan wada yeelano oo aynu maamulkana howda reseveri halkeed kaga tagtay adu qudhantaad ogaadeen un baad ilaahada sheegaysa howda reseveri jira laba wadan weyn la meesha howda reseveri ha dee la meesha waa laba wadan midi waa howda reseveri ingiriis baa bixiyey ogaadeen in ingiriis un baa bixiyey howd an resef area ma taqaanid howda resef area qoladii caasimadooda iyo ma taabal lagu soo kordhi howda resef area waa kan igu soo kordhi maahane aan kutusayaa sug taa waxa weeyaan waa dadko dhanba wuu iska ogyaa wuu diidan yahay wataa howda resef area wataa howda resef area taa ma tahay howda resef area ma ku qoran tahay howd an resef area maarkaysaa de howda resef areana ingiriis baa bixiyey ma aragtay ogaadeen in ingiriis baa bixiyey maxaa loo doortay ogaadeeni quraata welibana ogaadeeni waxaa ka weyn howdan resef area waa kun kilomitr iyaguna waa wax wey shan iyo lixdan kilomitr ogaadeenedu waka howda resef area waa greenka waa greenka weyn howda resef area kolka maxaa loo diiday howda resef area oo ogaadeeni loo qaatay maqabiilkooda naga fiican dee howda resef area naha anagu jigjiga waa howda resef area dhagax buur waa howda resef area qabridaar waa howda resef area balaad dhegayso way diidan yihiin howda resef areadu waxa keliya oy maaragtay ogol yihiin wax ogaadeeni la dhaho taan anagu diidan axmed waxa yara ceebaba horta adeer dad soomaaliya oo maxaa magaciisi mandaqad intaa u baaxad weyn dad soomaaliya oo intaasoo qabiil kale ah oo ummado kale ay ku dhex nool yihiin oo isla maxaa wadaagaya deegaankii in hal heeroo ka mida deegaankaas loogu yeedho intuu soo baxo uu dhaho keligay aniguba cidunka iyo dadkiinaba magacay xaafadayda hoose ayaaun bixinay horta waa dee taba laga yar fiicanya horta dalagaad dee ma xishoonayaan weliba calankiiba hadda nagu yeen waanoo maanta soomaalida imika haddii baasha si rasmi u hadlo isaaq laan u bixiyo waa adoo isaaq laan u bixiyo isaaq laan la baxo waa mid subxaanaysan marka yani mushkilada mujtamaca soomaalida haysata aan ka hadlay markastaan hadlay waxa weeyaan niman yahow maanay dadkan ku cibro qaadanin qabyaaladan ee maanta yani konton sano imika dhibta haysata dadkanu ma rabaan inay ka baxaan istanbulba hadda imika arrin kala jirta imika howdi reseferia ka hadlsa mushkilada imika kale jirta waxa weyan waa meeshan nfd northern maxaa magaciisi northern nfdna iyagaa sheeganaya hadda waa laga badanya
وحوي انت تجمع اي ماشي ده امضى قرومه يا كنو قرومه كنو ورن حتى حساقه ديغان ولهين او ماشي ده مركز كوخري حاجه واب اسكوخرين او واب ضد محا اسكوخرو كلا ورن حاجه سو حساب بده جرين بعد انا سو دغي او دغن رب انت هتجمع امضى النبي محمد او دم بعد دغن صح ترى وحويان ام قضيه ام بصبح حس مركا بوينت انا وهذا راح نكسو كوبي وحيد لما يهو وحي قرب من الله Somalia had the ugly. You go double the Somalia when I saw double it for Anna, Shamberg had the ugly fee and Chirlo double it out Yamata. Then I'm Hamid Isid Namanka, Ethiopia and Ka and Rumahana, Wahlaka, Sana, Wahwin Kunoda, or Powerful Kunoda. Then I Kinina, a powerful Kunoda. Then I'm Chibuti, the Wabi Chibuti, and Tasso Ruma had this seer ugly at Umada Somalia, had the ugly letter, or is Chili, or is Oguli. maanta east africa waxa looga talin lahaa dhulka soomaalida baa looga talin lahaa ahmedow aad iyo aad dhulka looga talin waxa ku soo darsami lahaa muslimiinta ethiopia iyo muslimiinta kenya east africa xataa ayaa soo hagoogan lahaa xataa aad iyo aad soo laha laakiin waxa soo gaabay aqligiisa waa kaas qofka soomaaliga xaafad yaroon baa u muuqata air ka yaray maxaa qolka yaray whatsapp ka air ka laga taliyo ayaa muuqda waxa ka baxay thank you adiyad baan ma tahay wiilka facebook wardiniyo diini wax soo hal qabsana oo ka baxay ayaa waxa uu ku Soomaaliga ee Kenya degan ama Ethiopia gunteeda degan ee Soomaaliba degan ad Soomaa gaarkeed Ahmed dadka waran qul Allah meesha la yiraahdo sheekh walisiyata galadoon sheekh walisiyata Soomaalidu meel buu degan tahay Soomaalida kala problem kama dhaxtaagna macaynta waxay ka warramaysaa absame absamahan jigjiga agarkeed digi la deegaanada diga problem kama taagna jigjiga digi agarkeed ma deganay gureys meel leeyahay hoosteeda deganay waxaanu ka jiraa sabah halka degani absamahaasi problem kama taagna xoolo way isdhaxmaraan waxa la kala yibsada aan problem kama taagna waxa ka taagan imka anigoo degan intaas oo kale dadkan eeg ama school shan iyo bartiraan iyo wadad diblama wadad dadka leeshiya oo maana sanay ahmed aan wax soo qaadanaya waxa fasirahay maca soomaalida imka daarood bay isticmaalaan dadkaas eeg ayuu wax inanti qabiil bay isticmaalaysay mareexaanka degan gobolada u sheeyay kiiliya degan soomaalnimo ogol yahay in soomaali meesha u taliso oo goboladii sahlo ogol yahay marka iyagu waxay isticmaaleen maamulki abdiilay kan ka dambeeyay iyo waxay isticmaaleen reerkan shiniila degan meesha aan isku shubano maca magaaladii dirdhaba waynu ka seexanay waxa degan gurgura degan in Soomaalida magaalada gurgura dirdhaba oromo iskale waa dhul oromo gurgura oo degan yahay gurgura waa gurgura oromo une waa Soomaalida soo kaf Soomaal ku hadla ayla wara gurgura Soomaal kuma hadlay baa durbaanka beenta aadna yaad xafitaa aadna ni aru wara kedeni Soomaal ku hadla dirdaba qarkay waxa hada shaaf Soomaal la dhabdood af Soomaal caadi baheen gurgura waa dad orama waa frangalo kolka adigu durbaanka beenta yaad adigu dhadaad maqashay oo xafitsan tahay gurgura soo qaar gurgura ay guuri gurgura waa Soomaali bay guuraa 99% waxa weeyaan dad af orama ku hadlay weeyaan gurgura tal kul ahad ayuu ha ha afka adu waxa doon baa xukun waxa doon baa xukun laakiin afka ku hadlaan waa forum haye ahmed asal kood iyo ha asal kood waayo asal kood i don't know maandeen kama qaadi ku socod aru marka eeg soomaalidu waxay degantay laxadka kiiniya ila dirdhabay degantay ila shiniilay degantay war dirdhabay soomaaliya ma deganay xaafad bay ka degantay dirdhabo xaafad xaafad ciise leeyahay ka degantay waa dogay ha aru mika chabti xaafad ciise waa kadigaysa waxay Soomaali degantahay hadda waa kontan qabale hadda kontan ka qabale xaafad bay ka degan yihiin waana waxay ugu dambeysay 88 meesha kale oromo degan baadiga ha dirreena oo kulkan leedahay Soomaali baa degan dirreena oo Soomaali ma degan Soomaali waxay ka degtaa xaafad ciise xaafad la ilaahay ka degtaa ka chabti de berigaano ma kaajibti ugu degan kaajibti oromo degan waxa ku falsafay sirr dabsada u dhantahay oromo shalay soo dagtay Soomaali baa iska lahayd waxa xamdi war inta uu biisay nagu hubaa wan digi aniga taariikh been ay akhriin taariikh beenta baalkii ay akhriin waxa weeyaan sagaal man kaajibti waxa degan
أورما دجن هورس أورما دجن أقول كنودن وادل أورما دجن شن نيلة يي دجن يين سومال أحمدو قبل غير سوستن يلده هو إما عرقت دردا وكويا لحافظ إيس كاسي دجين دردا هو يكونتن دجمو كونتن دجمو واحد دجن ما عرقت سقالي أفرتن واحد دجن دجمو واحد دجن أورما دجن مقحوتي قبدي هي أنا استيت كمان أركي قحوتي نما يعني يا كويمت رجب حشواتره كويمت أنت إسلامه ودك توري يا قحوتيها حشواتره برجي أن ما عرفت أن بالك محوها جرنال أن بالك مجلس على مارو كي كوري محوها ده بس بقولتو ما جرنال رمضانها رمضانها دردا وسومالي وين الباسبور كسوق شالين islaama tuugsan ayay yaa lagu soo tuuri jiray halka ay ku soo tuuri jireen qolada ciiso islaama ka tuugsan jiray meesha ajawl ugu leh hada dirreena ku dhala tod garis islaama ciiso masakin halka lagu soo tuuray ku way indhala yaa halka lagu soo tuuray oo maartay ka bariyo tamay haasho way ahayd ahmedo nasiret iyo herer ila dulkan de Soomaalida iyo Oromada iyo afarta waanka iyaga wada degay hawaas okay ada marka aad degelisay saaxib anagu ogaad waxaan ka hadlayno oo aan la falkaan leen meel kale aan degelisay aad iyo baa ma tan ha ba meel kale aad wax weeyaan anagu waxaan ka hadlay oo aan la way baxaysa oo ma aragtay way goosatay tirki ee ma aragtay oo NLF ee waxa u furmi doonta allah salaam aleekum meela ka dagaalanta anagu ma arag qoyn oo aan la ogaadeen umbay salcin jirtay jeelo gaadeen iyaga u furay oo aan la garanaya state Soomaaliya kamida oo aan soo dhiibeyn kuwa oo aan lafta ma jirin iyaguna way is garanayaan hadday salci ku noqonayaan welcome baa leenahay salax ku soo noqdo salax alaykum salaam boqoradda ku soo hay ever peh ever umman hisbilal era hayjira tachi sanran tin fen dan tai saati de chintuni nun gol chu de chintuni uti de chintenyu gode era de chintenyu e kanna de chintenyu gode de chachira umman ko waaye kara sani di sani jira ummata siyasa kursi achira ta ummatu tu dan tai saati fachi khayami mane o hisbin hisbin wa sanke gala fachi fenan ga sana malle gala fachi fenan barumata kara sa fe sabani jira amalle debi تتي خراج رداتي في خرا هو وني داخل خرا كجبتو خنا دلوت خيام بيخ دلوت أكتي في فجأة ما دلوت عشوا ترى دلوت تفتح سطرنا منين بيخ أنا دلوت أنا رجع هجرة رجع فرسي فيني ما أمم تسان كوسيسا ترى دتي سر أشي كوسيسا أشي كوسيسا أكو منين هدو ما تدلوت أكو بتشو ترى نين بيخ دلوت كوسيسا ترى دتي تنا هنجم تكا أمم تكك شيء تكو أمم تكك شيء تنا كم ما ترى كلا تكو هدو ما تاني ترد جان kanaalte ummada tikke sheeda qoysho takka seeti waan kana malan ma qabani bira ku taa khalas insha allah thank you galatum kolka anagu wax leena oo aan leef haday salixi ku noqonayso welcome baan leena anagu oo aan leef hada salixi ku noqonaysiin oo hada ka dhareegteen nabadii aad ku soo noqda Ethiopia tab waraabineyna adun baad dabcabayaa wala en waad ogeyd jeelo gaadeen wixii ka dhacay qiyaamo inuu ka dhacay jeel ogaadeen waa la ogaa oo aan la fiyo ogaadeen dad ogaadeen sheeganayo un bay ahay saxarada xitaa meesha aad ku saxarowtaad seexanaysa
وحاصل يا كاسار ابي احمد بكاسار ويدي نو مدعي كريستاني كاسو دريرا ليدي ولا كاسو دريري كيم مارتي سيدا بالك لو سوق على انت اندا لا خيري جوان لو سوري ده قلب دغه جوان لو سوري ده غد انت لا كيناي رغي دانتو كو تلتمينا اوغادينو بي اي دانتو يا كو تل عيار كل كدي لا كيناي غدي اوغادينو با كو تل عيار دانتو او كو تل مش خاردي اسغاف كيس كشيغي او وي غو تل كاتشي وليبا هدا وا اوغادين دل ما هو احساس مي afki suka sheegay interview kiisa dhigayst hitta way ugu dulkaajeen buur walaalahay ogaadeen bay ugu dulkaadinaya malahayn buur baladayso ogaadeen baa wax saw galay ogaadeen baa ogaadeen xiray ogaadeen baa ogaadeen silxinaji dirmaay wax sameeyay okay nabati baan ka dhargi hadaa tiri abi ahmed isaga ka sii daayay ninkaas oo qaalitii iftiin waayay oo sida waraabaha dhogortu ka soo wada baxay timaha timuhu meel ka sidii ka soo baxay abi axmed markuu baawr ka yimid wuxuu waa nin walaalkay ka soo baxay meesha geesnimo aanu taasan waqana abi axmed wanaag buu inii sameeyay xumaan marna baa inuu sameeyay laakiin maanta taas wadaan waa xumaan jublan tabarkaad ka wadaan iyo maarada ciidanka liib booliska jublan uu wada daabusheen intaba waan la soconaa abi axmed wanaag buu inii sameeyay diyaaradii Air Ethiopian Airlines oo naweligii in dhaw arag iyadii soo saaray intuu tagay Asmara iyoon soo daabulay macal raantii oo jigjigayn u soo daadiyay Abi Ahmed wanaagii uu sameeyay xumaan baan ku bedelaynaa bay leedahay ayuu leeyahay maalkii muxuu ahaa ninkana leeyeen muxuu ahaa magaciisa muxuu ahaa magaciisa muxuu ahaa عداني ها ان وناقي وسمي ابي احمد او كغا سو دابلي معلين جيرتودا واسمر كغا سو دابلي يوم ما انت ليه هي او حن دغو دغين 10 ان مارت ايتوبيا وا وحن دبان كورابين نار بان كورابين نايو شيكدا ليو ابالني كو غلوال اركان نين غودو سلام اركالي او ان لفان وحن ليه هي سير حين اتكون دنباني سان عنو قد ما ويديني بعد ذو ان سير حين اتكون دنباني سان عنو قد ما ويديني سير حجوك نواضح ايدين انت و ابي احمد يميد بعد نفس الشين اوض ما عرقتي كرنا ستين لبعطة دي ايا بيبيد دي ايا ما عرقتي انجرتي ايا ما عرقتي جيلو قادين كي ايا سحرة دي اللي نودو الحين الجري اتكرنا ستين الحمد لله هذا قولون لا يدين معان لا وين معانان لا أبي أحمد هذا قولون لا thank you أبي أحمد أو هذا قولون لا هيدين هذه أبو معانان لا لكن ما أنت واتكون دقائق بين وأنا أركض دونا بل ماشى أتكسر بحذان إذ ما رتي توب بعشر وقول لك تام وأنا إيه قد دونا بل نقول كنا دوجاديني كل شيء جيسين نقول يجي أوجاديني من نقوله هاو درس سيفيريا never come to ogadeni ku saxo ku soo toos somali galbeed ama bas somali state labada wixii ka baxsan adeer waxay noqonayaa waxay noqonaysaa dhimashadayday noqonaysaa inaad ogadeni noo bixsan oo ogadeni naga dhitaan waxay noqonaysaa qabrigayaga taaynaad minad fantan wiyan oo aan lifna waan isugayna maaragtay dhawaan kulli way bilaabmay sheekadu saan arkayno hadda saan socoto wataa propagandada oromada ku bilaabeen maaragtay leeyihiin oromaa dhulkii qabsanaysa Jabuuti bay qabsanaysa Hargeysa qabsanaysa propagandada reer Soomaaliland way isku ogihiin Jabuutina awal kuma balahayn Jabuuti kuma qof kaleba kuma noolaan karo ama aan ahayn ama ciisaayn ama canfar ahayn kumaba noolaan karo waa la iska yaqaanaa taariikh bay u leedahay laada geyso taana maarta halka ayaga dhig Soomaaliland bay noqotay Soomaaliland iyo horumar waa dad walaalaan horumar bay taatiigsanayaan horumarkaas aa socota diyaaradan hadda baranayna anagu sida diyaarada loo kicin lahaa yaa tobar ay ku jirtaa Soomaaliland Soomaaliland warkiina xaggaas iska dhigta Muuse Bixi waa arkay saakeenu diyaarada kiciyay oo dhalinyartii leeyahay barta baylodnimada Boeingka kuwii dagaalka oo reeri waa la soo tababaray oo bishoobta baa lagu soo tababaray
بعد جيسو لكن هرمر كاسي سومالن إيه كجرتا هل كان يلقوا تاجنتين يو مارتين برضان عودان ملك مجرتو آديات بدو ما تنتين أرواني وذا السلامي وانكبحيا thank you very much